بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسان خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادة برنامج كمها عصوب وهذا هنو كلا دوغة برتين بارتنا برامج كوحان كوية جدونا واركي وقدم بيدوني دا كوبادة عكتا عالم كان يوحي لغيري ايان سوق قادن دونا اسلامر كان دول استاقي دونا وحيوا بدن ودوني دا كوبادة عكتا ايان هالي لابكردي دونا كلما دي حالان لغا عياري وحي لغيري Boxing day ayaan ka hadli doonaa xasuuqi City ay geysatay Blues Chelsea Lukaku soo laabashadiisi kulamada maanta la ciyaaray ugu horeeyo Manchester United kulankeeda iyo waliba wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaan tiimba like nagu dhiri geliya abdu ugu mahadsantay saad ugu xaran tiim barteena aanu ku bilownay Liverpool iyo ladies waa la baajiyay si la mid ah Wolves iyo waliba Watford naadiga Burnley iyo Everton si la mid ah laakiin waxaa la ciyaaray kulankii City iyo Leicester kaasoo xasuuqu ka dhacayo City iyo geysteen si la mid ah Arsenal iyo Norwich City xasuuq qalba ka dhacayo naadiga madaafiicdu waxay dulmareen sida tareenkii oo kale naadiga Norwich City imma Spurs Tottenham wadada saxda ay ku soo noqonayaan tareenkan uu hoggaaminayo Conte waqti qurux badan ayuu bilaabayaa laakiin haddana West Ham ba afka ciidda loo daray waxaa soo dhana waan ka hadalnay habeenkii xalay tole Chelsea sidoo kale waan ka hadalnay saddex gool iyo gool bay ku adkaatay xitaa Brighton Benford bay lagdayaan kulamadii xalay tole la ciyaaray horto sidaa bay ahaayeen mayan sahlanayn waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo guulo muhiim ah gaaraya marka la eego in lix kulan dhammaan tartamadoodu xiriiraad guuleysatid waqtigaas ay dhalisid 19 gool 3 gool kaliya laga dhaliyo waxay ku tusinaysaa kulamo xiriiray in 5 gool aad dhalinaysid waliba xitaa 6 dhibic aad u jirsanaysid waa cajiib marka la eego naadiyada markaas hadda waxay doonayaan inay la dagaalamaan naadiyada markaas ka sareeyo naadiga kubadda cagta Liverpool iyo waliba Chelsea hadda marka way ku soo dhawaanayaan waan arki doonaa waqtiga soo aadano laakiin waqti qurux badan bay qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo diga lixdaasi kulan aan ku sheegayo xiriirka isagu ima inuu dhaliyo ama inuu caawiyo mid unbuusan sidaa sameyn mooyaane United waa u dhaliyay Everton si la mid ah Southampton si la mid ah West Ham waxba muusan sameyn Leeds waa u caawiyay shalay toona laba hadiyadood oo boxing buu isagu bixiyay wiilkaasi odiga shalay toona cajiib waa Arsenal waxaa lagu leeyahay 14 kulan laba markaasay barbara iyo 3 gool dara macnaheedu 14 gool ayaa laga hadlayaa waa cajiib tan iyo markaasii gool daradii ka soo gaartay day waa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta iyadu Man City 14 kulan bay guuleysteen laba barbaro 3 jirun baa la garaacay marka kuwan iyagu waa shaqaysanayaan balse wadada saxda ay ku soo noqonayaan waliba xitaa kaalintooda horyaalka qaarada Yurub ee koobkii UEFA Champions League ma jabnaan doonto sida kalmadu macna u leedahay baa leeyahay hardan adag bay ku jiray waxay doonayaan United iyo Spurs iyo dulkeena la siman in kasto kulamay u baaqay yihiin haday wada badiyaan Arsenal way soo gaari doonaan laakiin waan arki doonaa Mikel Arteta oo isagu ka hadlayay waxa uu sheegay natiijo raali laga yahay inay ahayd waliba xitaa munaasabada dabaaldegta bandhigeena cajiib ay ahayd wiiray munaasabada dabaaldegga boxing day-ga aad baan markaas aanu ugu faraxsanayn bandhig cajiib aan la nimi buu leeyahay sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartu inay cajiib ahayd aad baan ugu faraxsanahay buu yiri fursadaha annagu aan abuurnay garoonka meel kasta uu dinaa ayaa markaas ku fardiyeelna buu leeyahay ama asluubteena ayaan ku muujinay Aubameyang muxuu ciyaari waayay baa la yiri wuxuu sheegay go'aan isagu qaatay inuu ahaa kulan kulanna go'aan uu qaadan doono balse aan eegi doono buu yiri siday wax noqdaan saas buu ku soo koobay imma midda camal qada ee City waa kuwa laga yaaban yahay unbelievable aan la joojin karin lix gool xasuuq sida kalmadu macna u leedahay kuwan qaar baa yiriba horyaalkan yaabana lagu daalino halla siiyo City maxaa yeelay kuwan kuwa laga hortegi kara maaha in badan oo sidaasina way aaminsan tahay nadiga kubadda cagta Manchester City lix gool bay ka kiciyeen Leicester City habeenkii xalay toole Sterling mar uu ka hadlayay soo laabashadii Leicester City oo isagu yiri tababaruhu waa uu inoo digay
kala barka marka kulanka ha qaybti hore markii laga baxay uu noo digay afar gol baan qaybti hore lahayn ciyaartu yaa bay lahayd buu yiri laakiin qaybti dambe way soo laabteen fursado badan bay abuureen waa natiijo rajabeele buu yiri weliba xitaa aansaanin ciyaar cajiiban soo bandhignay buu leeyahay markii dambe waan ku darnay oo natiijada maslaxaddeenna ayaan ka dhignay buu leeyahay sida kelmaddu macno u leedahay Leicester City wuxuu yiri laacibin cajiiba iyagu haystaan isla markaana rajabeel miyaan dareemin buu yiri wayna soo noqday taa waa lagu ammaanayaa sidaas buu isagu tilmaamayaa Manchester City kuwani waa cajiib waa unbelievable 35 goola bay gaarayaan sannad gudihii waana kooxda ugu fiican la Liverpool walaa xitaa Chelsea rekoorradaasi maysan dhigin baa lagu leeyahay Chelsea waxay samaysay 32 goola isla markaana waxaa la tilmaamayaa 2005-tii in iyagu marka rekoorka ay gaareen weliba xitaa Liverpool ayaa 33 jeer samaysay 1982-dii imaa Manchester City waxay gaareen 35 kulan oo guula sanadka 2022-ka waa cajiib oo unbelievable ayaa lagu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ninka tintala ninka cajiibka ninka aan saalanayn kooxdan aan la joojin karin waxa leeyahay waa koox cajiiba boxing day-ga si qurux badan u ciyaareysa unbelievable kulan markaasi cajiib ayaan soo bandhignay buu yiri annagu hore ayaan u soconaynaa wuxuu yiri tayada laacibiinteenna bannaanka ayay timid marka la eego laacibiinta aad haysatid waa muhiim in tayadu bannaanka ay timaado buu yiri war fiiri buu yiri taya ahaan marka laga soo tago afkaarta macalinka iyo tactikiyan iyo wax walba aad samaysid haddaadan laacibiin taya lahaysanin waxba ma samayn kartid buu leeyahay aad buu amaanayaa laacibiintiisa waxaana isagu sheegay natiijadii ay doonayeen inay sameeyaan boxing day-ga wuxuu yiri kulankan oo kale guul muhiim ayaan ka gaarnay sidaas ayuu ku qiimeeyay ninkii ahaa Pep Guardiola weliba xitaa kooxda kubadda cagta Manchester City sannadkan waxay doonayaan horyaalka inay la cararaan 47 dhibcood ayagu fariisanayaan waxa ku soo xigta Liverpool oo kulan baaqi wa weliba xitaa 6 dhibico nadiif ah bay ka sarreeyaan laakiin 90 daqiiqo ayaa Liverpool iyadu haystaa isla markaana ay ku iman karaysaa mid 3 dhibic farqiga iyadu ay ku sameyn karayso hambal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City bandhigaasi waa laba indha daran daray waxa lagu leeyahay waxaan ay sameynayaan waa cajiib unbelievable oo aan laga shakin karin kuwan maaha koox kubadda cagta sida kelmaddu macno u leedahay imma Blues Chelsea waxaa lagu leeyahay tooxeel tani intii uu qabtay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea tirada uu isagu markaasi guuldarada la kulmay ma jirto koox kale oo sidaas samaysay isagu waqtiyadii ugu dambeeyay ku fayay oo dhibaatoonayay La City wala Liverpool iskaba helma United Arsenal kumay dhici karaan baa lagu leeyahay rekoorka taariikhiga isagu u gaarayo waa unbelievable cajiiba aan sahlanayn weliba aan lagu aadin marka la eego Lukaku iyo weliba kooxdiisa waxa lagu leeyahay way guuleysanayaan weliba xitaa isaga ayaa soo laabtay ninkan ciyaarta beddelba inta lagu soo geliyay kambag saway waxa leeyahay waxay samaynayso waa cajiib Lukaku ayaa gool qurux badan isagu ka dhaliyay unbelievable buuna isagu ahaa goolkaasi kadib waxa uu raacsaday mid kale kaas oo isagu dilay kulanka laakiin isagu muusan dhalin uu ku lug lahaa goolkaasi macnaha rigoorada isaga ayaa keenay inta laga orday xidiga kooxda Aston Villa ayaa mid kale haddan laga sii orday kadibna waxaa dareentay inuu dilay gool kulaad loo dhigay Jorginho ayaa dhammaystiray dadka intooda badan waxay yiraahdeen maxay tahay sababta Jorginho uusan u siinayn kubadda gool kulaadka Romelio Lukaku laakiin maysan dhicin Thomas Tuchel ciyaarta kadib waa uu hadlay waxa uu sheegay in jawaab celin oo cad iyagu ay bixiyeen wuxuu yiri umuurteen waxay ahayd mid adag buu yiri weliba xitaa si wanaagsan ayaan u difaacanaynay fursado badan maan abuurin buu yiri laakiin haddana guul aanu mudnayn baan gaarnay buu yiri waan u baahnayn juhdigan buu leeyahay laacibiinta qaar ayaan markaasi ka baqaynay kolomod sanadada 90 daqiiqo buu isagu ciyaaray hadda ayuu corona kasoo laabtay ninkii tiyoga waa naga dhaawacmay engolo si la mid ah Kovacic hadda ayuu corona kasoo laabtay isagoo aan tababar xitaa aan u diyaar garoobin saas buu kaga hadlayaa annagu laacibiinta ma badbaadinayna buu yiri keliya waxaan doonaynaa kooxda inaan iska buuxino garoonka aan xidiga gelinno laakiin haddana ma soo bandhigi karaan laacibiinta waxay doonaan buu leeyahay sida kelmaddu macno u leedahay haddaba ninka weer adag buu mar kale Premier League ku qaadaya Lukakuna amaah buu ugu qabeynayaa war wuxuu leeyahay kan waa dabaaba sida kelmaddu macno u leedahay xalaytoole gurigii Chelsea oo dumi raba inta uu soo galay buu labada gacmood sare ugu qaaday isla markaana ku istaajiyay Blue is back baanu leenahay way soo noqonayaa markaasi habeenkii xalaytoole kulamadii dhacaalka baanu kaga gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay
sitoos u gali doonaa habeenkii xalaytool waxa la arkay sawir muujinaya Dani Ceballos labadii saaxiibo ee markaas Real Madrid Dani Ceballos iyo waliba ninkii ah Sergio Ramos oo sawirku wada kulmay waxa la yiri maxaa isu geeya labaduba midna Paris buu isagu joogaa midna wuxuu joogaa Madrid laakiin barta Instagramka ay Ceballos baa lagu arkay iyo waliba ninkii ah Ramos lafsadiisa isagoo ku sugan Ceballos oo waliba xitaa ku sugan ninka markaasii Ramos la yiraahdo xaruntiisa gurigeysa markaana kula sugan waliba xitaa waxaa la yaay Ramos ebertiisa rasmiga soo dhigay jimka markuu ku sugnaa isagoo biraqaaday wuxuu yiri waqtiga fasaxa uu shaqo la sameynayo waliba xitaa marti khaasaba ii timid special marti ah waa ii imaneysa buu leeyahayo saas buu ku soo qoray macnaha waa la tilmaamayaa ninkaas Ceballos isagu inuu aaday Paris Saint Germain waliba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaameen xaalado la warar sidaas soo baxay PSG buu ku biiraya laakiin way beenoobeeno ninka wuxuu ku dhow yahay naadiga kubadda cagta Real Betis kaasuu isagu ku biirayo marka waxaa la yeeyay Instagramka Ramos isagu sawirkan uu soo dhigay waxa uu ahaa mid markaas fasax uu la qaadanayso markaana special guest buu isagu markaas soo dhaweynaya sida isagu markaa ku tilmaamay habeenkii xaalado la sawiray soo dhigeen waa Megan Davison iyo waliba ninka kale ee Jordan Bickford waxaa la yeeyay sawirkaas wuxuu ahaa mid markaas adag ay uga hortagayeen faquuqa iyo waliba xitaa waxyaabaha kale hawada la isu mariyo ay kala fogeyntii kala soocay iyo waliba in dadka la cunsuriyeeyo gabadhaas iyo waliba ninka Bickford ee madaxa weyn leh ayaa markaas iyagu waa saaxiibo xiriir uu ka dhaxeeyo waliba xitaa waxay la hadlayaan asxaabtoodu waxay leeyahay laga fogaado cunsuriyadda iyo waxay la mid ah waxyaabaha sidaas ma wadaagsan ma wanaagsano saas bay ula hadlayaan markaan waxay sheegayaan in laga wanaagsan siyaasiyan la sameynayo bay leeyihiin waliba xitaa hooyada dhashay Cristiano Ronaldo ayaa u timid wiilkeeda odagii Ronaldo ahaa magaalada Manchester uu isagu ku sugan yahay odaga adeerkiisa ahaa iyo duqdaha deatora kala qabay Soomaahayn qisadan ka soo sheekeynay qaabku ku guursaday waxyaaba badan mar baan uga hadalnay odaga adeerkiisa iyo waliba hooyadii ayaa magaalada Manchester ugu soo dhaweeyay maxmitaa si qurux badan markaasi munaasabadda iyagu marka fasaxa ay ugu dabaaldegayeen la arkay sawir kulminaya waliba xitaa hadiyad bay kaga keentay Lisbon baa leeyahay waxaana laga soo iibiyey hadiyadaasi store-ka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon hadiyadaasi duqda aad bay u jeceshahay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon mandhaas waxay lahayd wiilkaygiyo inta aanan dhiman waxaan jecelahay inaan arko adigoo xilli maaliyadda kooxda kubadda cagta Sporting saas bay lahayd aad bay u jeceshahay markaa canuga hooyadii waxa leedahay wiilkaygiyow dardaaran bay ka leedahay marka inta aanan baaniga geeriyoon waxaan jecelahay maalin inaan kugu arko adigoo xilli maaliyadda Sporting Lisbon marka ama matajirka ama xitaa store-ka ayay kaga soo gadaysaa hadiyad markaasi oo waliba ay u keenayso marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Ralf Rangnick wuxuu ka hadlayaa wiilka la yiraahdo Martial kaasoo isagu la sheegay inuu ka tagi doono kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Martial isagu ka hawleli karayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea macalinka ayaa ka hadlay gool isagu la hadlay wuxuu yiri anagu waan la hadalnay waqti dheer baan la wada hadlaynay buu yiri aniga iyo Martial waan kulanay waan fadhiisanay wadin cunugow ewel baa galab galab ahayde maxaa rabtaa baan iri buu yiri waar wuxuu yiri aniga 7 sano halkan joogay wax laga faa'iida meeshan koob male wareer ayaaba iga raacay buu yiri waa iska baxaya buu yiri meel kale baan aadayaa masaas baa rabtaa baa la yiri anigu waan fahmayaa buu yiri waqtiga sidoo markaas adag lagu jiro iyo sidoo u doonayo laakiin waan arki doonaa buu yiriyo ninkii Ralf Rangnick macnaha de maslaxadda waa la fiirin doonaa laacibka sidoo kale naadiga maslaxadda waa la eegi doonaayo naadiga United ma diidi doonto dalab fiican dii u yimaado iwalba cunugu waa aragtay ma waxma maqlaya ma leeyahay garoonka duu sii jeesto waxa waaye ilaa dhabarka ka taabato wariyaha hooy atiraad moogiye ma soo jeesanayo marka waxaa leeyahay hala iibiyo dhaqaale fiican laga keeno wararkii ugu dambeeyay marka sida bay tilmaamayaan ema war farxad leh baan u hayaa Barcelona waxa la yeeyay 86 kadib wiilkii aad shalay tola disheen aad xilareedkii hore markaasi ku xamaalateen aad baabiiseen ee Pedri waa idin soo noqonaya Pedri waa baabiiseen Pedri ma aragtay cunuga ma aragtay saddex jawaan cusub hal mar dushu u saaraysay marka ma isaga qaadi kariya ma qaadi kariyo nin iska miskiin oo ma aragtay oo akadeemiyada markaasi Las Palmas ka soo baxayo hal xilareed inta aan ciyaarna tiraadeen wixii adduunyada la kulamaad ciyaareysaan marka haddu waa soo noqonaya muddo dheer kadib hore baan u sheegay waxaan yiri ninkan xalaaleedka dam ha ku tashanna hadda marka waa idin soo noqonaya 86 kadib ayuu isagu soo noqonayaayo waxa la tilmaamayaa wararkii ugu dambeeyay Sport ee qortana lagu sheegay wiilkan haddii uu diyaar u noqdo kulanka Mallorca fursad baa la siin doonaa laakiin haddii uu diyaar u noqon waayo waxay noqon doontaa mid markaas isagu wiilkan la eegi doono sugi doona kulamada kale macnaha kulanka Mallorca 2 January baa la ciyaari doonaa axada soo aadan haddii weeba qadaro laakiin haddii aysan dhicin marka diyaar inuu noqdo kulan ku xiga dhowr cisho baa la siin doonaa laakiin waa ka soo noqday hadda marka la guud ahaan xaalkiisu da bisha January ayaa markaas loo skarmnaa isagu u ciyaari karaa baa leeyahay waan arki doonaayo kulanka kale oo kulanka garada ku dhibado waayo Madrid bay ka adigay kuwaasi
nadii kubada cagta Arsenal iyo waliba kooxda kubada cagta Wolves kulankii ciyaari lahayn waa la baajiyay sida kalmadu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Arsenal iyo waliba kooxda kubada cagta Wolves kulankoodii la baajiyay sababo ku aadan corona wali waa bahalkaasi waa galay Premier League xaalku ma qurux badan baa leeyahay. Kulankaasi waa la baajiyay oo kooxda Wolves waa wada jifiyay xidiga badan buu ka jifiyay. Waa waxa keenay markaasi in la yiraahdo kulanka waa la joojiyay. War Ingiriisku ayaa wuxuu leeyahay anagu caadadeena boxing dhiga baan wadanayna. War dadkii dhan waxa tooxeel cabaadkii waa ka dhamaaday oo club sidoo kale ninki Guardiola ahaayo war soo daalay iyaga daalino. War waxa la yiri joojiyay iyagu waxa way Premier League waxa yiraahdeen ah anagu waligaan caadada baan lahayn waqtiga fasaxa ee markaas aan dabaaldegayno waana markaasi noo socanaya Premier League sasbi markaa tilmaamay laakiin waa la baajiyay ba leeyahay Arsenal iyo Wolves kulankii iyagu way ciyaarayaan. Wararkii ugu dambeeyay suuqa hal ila waan ka dhigi doonaa. Manchester United waxay ku dhawaanaysaa wiilka la yiraahdo wiilka Ravranic uu caashaqay Wolves ka caashaqay wiilka Robin Neves la yiraahdo laakiin Blues Chelsea baa ku jirtay markana doonaysa wiilka inay qaadato isla markaana waa cajiib nadii kubadda cagta ee iyadoo markaasi Manchester United ay hal gandheer ku jirta waxaanay doonaysaa ninka la yiraahdo Robin Neves iyaguna kula tartamaan nadii kubadda cagta Blues Chelsea waan arki doonaa. Adduunka waa ka yaabinaya sanadka 2022 waa sii dhamaanaya waxaad ogtihiin in maanta 2022 ay sii maraysaa taariikhdu. Waxaan kuu sheegayaa Ballon d'Orku wadamo iyo xidig baa tartamaya. Spain haddaad rabtid Ballon d'Or saddex Ballon d'Or haystaan laba xidig waa u kala qaadatay kaliya saddex haystaan ba laba xidig baa haysata bas saddex bay meelaha la wareegayaan. Talyaaniga shan bay haystaan shan xidig baa kala qaadatay bas kaliya wax kale meesha kuma hayaan. Ingiriiska shan bay haystaan Ballon d'Orku afar baa qaadatay macnaha afar xidig baa Ballon d'Orka qaadatay. Faransiiska lix xidig oo Ballon d'Or bay haystaan afar baa qaadatay marka la eego toddoba bay haystaan Ballon d'Orku marka la eego saddex xidig baa qaadatay shan ninkii uu keenay waa duugeeday soo ma shan hal Ronaldo uu keenay labada kalena Figo iyo waliba mid kale waayo macnaha saddex xidig baa qaadatay. Fiiri markaasi toddobada Germany haystaan shan xidig baa kala qaadatay laakiin Messi Argentina waa sheeko kale baa lagu leeyahay halka xulal ay ka yihiin meeshan xunaha xulalka waxaad ku dareysaa Messi iyo waliba xulalka la isbardhigaya toddoba Ballon d'Or buu qaatay baa lagu leeyahay hal lacib baa sidaa sameeyay macnaha marka sanadkan tiisi toddobaad buu ku darsaday isagu waa cajiib. Suuqii baan ku sii jirnaa nadii kubadda cagta Liverpool waxay ku dhawaanaysaa wiilka Bowen baa la leeyahay sidoo kale Ravinia ayay doonayaan iyaguna inay soo qaataan labada xidig bay qiimeyn doonaan isla markaana Jurgen Klopp qorshihiisa ugu jira bisha January laga yaabay marka ninka Ravinia iyo waliba horta Ravinia hadaad soo qaataan Premier League ood ku xamaalan karaysaan. Bayer baa laakiin idinku jirta ugu soo noo Bayer ma sahlan Bayer koox sahlan maaha marka waan arki doonaayo. Cuthmaan Dembele bartiisa Instagram-ka buu soo dhigay calaamada kooxda kubadda cagta Barcelona waxa leh horumar weyn baa laga sameeyay heshiiskiisa dhacaya bisha June 2022 nadii kubadda cagta ee iyadoo markaas Barcelona wiilkiisii buu ugu dareeyay baa leh ama nadii kubadda cagta Real Madrid qorshe bay la timid kulaha Hazard baan idinku siinayaa Hazard oo fadhiid canugu maxaa leeyahay horta Hazard in dib loo fiiriyo waa taariikhdiisu waxaa leeyahay canugu ma fadhiid buu ahaa jiray baa leeyahay canugu fadhiid ka soo dhigay hadda ayay doonayaan inay Chelsea marka u tagaan isla markaana James ugu soo badashaan waxay yiraahdeen fadhiidkeena idin siinayna nasiiyo James macnaha James bay kala doonayaan inay kala badashaan James ay qaato kooxda Madrid loo keena Hazard kuwa nadii kubadda cagta Blue Chelsea waan arki doonaa markaasi nadii kubadda cagta ee Real Madrid sidoo kale Zakharian bay doonayaan Zakharian bay doonayaan wiilka Zakharian ninka la yiraahdo bay doonayaan Dinamo Kiev buu ka tirsan yahay sidaas baa la tilmaamaya Arsene Zakharian baa la yiraahdaa wiilkaas oo 18 jir cajiiba nadii kubadda cagta Malaki baa doonaysa ima nadii kubadda cagta ee Betisna qarka bay u saarantahay Ceballos 10 milyan ee qaadato baa leeyahay caawa la ciyaari doona kulanka xiisa badan nadii kubadda cagta ee Manchester United iyo Newcastle baa ciyaari doona kulan cajiib isagu noqon doona unbelievable baa la tilmaamaya caawa 12 kii qadar 30 daqiiqo ayaa markaasi ma 12 kii buu soo galaya kulankaas oo 30 kii lama laguma dareeyo 12 kii buu soo galaya macnaheedu insha Allah falanqaynta suuq iyo waliba isaga baan isku dari doona hadii uu rabo ilaalka noqdo waa daawo doontaan ebe hadii uu qadaro nafta beena noo daayo. Salaamu alaykum maalin wanaagsan falan subscribe sar hayl maami facebook inaad boqatid. Salaamu alaykum.